Premier Wallet baahitaraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega caafimaadkooda ku jiray caanaha Comfy Lag hadda carruurta si oo xafaayada Comfy Baby waa kifaaxooda kala wixii si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan war kalamaanay isweydiintu ma xumee hadaan wax idin weydiiyo waxyaabaha magaalada ka jira wax in ka weydiiyo macallinku dadkii oo xirxiray wax in ka weydiiyo meesha qaranka madaxdu u wadaan wax in ka weydiiyo wajigi labaad ee shabaab wax in ka weydiiyo dadka waashay waxa ay rabaan wax in ka weydiiyo muradkii musuqa laga lahayn wax in ka weydiiyo sokeyaha isdila waa baryana wax in ka weydiiyo hoggaankii Iiraan waxa helana wax in ka weydiiyo waarankii hu lo jarana wax in ka weydiiyo falastiin aqoonsiga ay heshana wax in ka weydiiyo intaas oo waxyaabood ayaan wax in ka weydiine adunkuna wixii aad qabtaan wax iga weydiiya wax is weydiin ma hume wax is weydaar is badaran yadeeg jari anigu dalabow intaadna weydiisa hal qodob aan ka jawaabi karaa kaasina wuxuu yahay madaxdu meesha ay dalka u wado meel aan la aqoonayn u wada sababtu ah ra'iisul wasaaru wuxuu yiri waxaan naqaanay wax qeyr lama hayn oo aan marnay qarda jeexan ku wadeena meel qeyr la hanla aqoonaana geeyayna arbo wada saxan laan ciid ma guudhey ama lagu jaba arriyadaha aniga naftirkayga waxaan ka jawaabi kara dadkii macallin mahdi soo xirxiray taliyaha booliska ka jawaaba wuxuu na yiri cid kasto dadka isku dirto finna ka shaqeeyso baraha bulshada waxay rabta ka sheeg ma la abaal mariha sahih la abaal mariye arriyadaha warkan iga dhex gelinay wuxuu yiri xarumaha ciidamada la dhex keenay ka kidibna waxa la warsaha qof walba wixii ay sheegtay jawaab waafiya haday u waayaan maxkamada la horgeeyaha wuxuu ka helowna leeyahay qof kasta oo macallimaha asay u fasaxay qaqlayaasha inuu soo xirxiramiya arbow dadka maxaa loo cabrinaya dimuqraadiyad la sheegay ma jidhomiya no warban Soomaaliland bas moodi war waqlo walaa ka cafiyo kuwaan hadlina cirka kaliya eega yaaba la xiray arbow ma shaah abaaba la xiray war walnimo ay shiidin adduunyada ma la socotaana su'aalahaana war sidii tootiyo hadii aan ka jibaaba madayo ayaa ku soo diray arriyadaha maday war ma haya su'aalaha babay iyo bakool haluga ma jirin war adduunka hoggaalanayna isan wali in dambag ogaayna war ka oo dhagan dawladda falastiin ee wadamada badan ee aqoonsadeen inta hirtayna noo aqoonsadanka qasbanyeen madaxweynaha Iiraan ama mushadiis yahuuda ku dambeeytay leeri dad kalena wali ba leeyin ayatullah Khomeini hoos ka si dad kalena wali ba leeyin gadar rabbi ka dhidi dad kalena wali ba leeyin diyaarad mareekan leeyo dogo utiyal saare haani ruus la saare fadayn wal ku reeb ya leeri ee adduunka saasan la socda doorashada mareekanka la moqday oo waa yel oo garaafa oo ka tartamo hayaan armadeeyo maahir iyo qoladii islaan jiray madaxda leeyin Iiraan ma ka jidhaa war Bashiir oo maahir Kenya lagu soo qabtay sawtii la lahaa arriyadaha kala maanay Kenya war ka mahaysiin rag xamar ka qararay waayahan bad Nairobi isku maaweelihay bariga waxaa la yiri wax dambi ay leeyihiin lama arko mahay rabaanayna mari kara boo warri dambi ma laba ka soo dhaaniin war hadan nimanka intay wadnaa farta ku hayay magdhawgoodi ma la sii war nimanka ma maxkamada wax dambi ku weysay masa gacma geel jir hoosa loo dhaqay hoosha ku dhamaatay war nimay horti meel ka dad yar iyo war ka dad jeeliya doorashada dhowtar ee roobanka gnaatan haarooda waleeri war markii hore wadambiga qiyaarta lagu soo oogay eedeen siyaasadeed inuu ahaay soo madhici karto uba weeden siyaasadeed ma jidhaa war ku qatar miyadan aqoon war anaga garanayno wala kala khaqayra war buudka iskula tuma jiray hadii gasoorku madax banaa yahay wa ilaahi maadis haye abdulkuus waa dhowtaa dhihi doonta cadaaladan rabnaa no war ma walbaano haysanay oo hadda waqlo ictiraaf laan iyo cadaalad laan miyaas ku ka haysa war labadaas indii hore ugu duceysatay ilaahi naga aqbalay arriyada xabad leedeen ma sheegi kare maxkamada gobolka banaadir bariga waxay tiri durba ayaamaha dadkii la soo qaban ayaa maxkamada la soo saaray hayaay war macallin mahdi ku arag habaar rasmi ah noqos oo hadda rati weynahi caadiga ah maxbasiga ku jira war cadaa wajiib markii la soo xiray oo waliba tuutihiisi loo soo geliyay heer dabdami soo qoosteen arriyadaha dad buka oo falanaatiin xabadna leedeen ma sheegi kare ee waxaan idin iri taliyihii hore ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha Cornel Maxamed Aadan Koofi badan biya malaha la yiri wixii lagu soo eedeeyana waa lagu waayaa la yiri agaasimi ka dambeeyay abdulla roob lama hageeyana asagana hal dambiya waa lagu waayaa la yiri agaasimi canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadana ee muxuddin saabey hadda aan jira gudoomiyihii degmada yaqshiid asagana xab
bad waa lagu waayaa layd hada wariya dhamaanta isbariga wixii ka dambeeyay wax badan ay dhuudhuumasho ku jireen muqdisho waa ima karaan mahay rabaanayna kamari karaan abdullahi ashooltaan maqla jiray masidaan oo kala arya ashooltaada sheegay xayta dambiba waa lagu waayaa lagu yiri oo abdullahi hadda ma waxaadna leedahay koofi madaxweynaha galmudug biriba waa soo sharaxi kara war lacagta tirada badneeda nimanka lagu eedeeyay hadii lagu waayay iyagii maxkamaddu meeshay jirta ma shaqtay war adigaan xeeladaha dawladda fahmayne lacagtu waxay u kala baxdaa in qoran iyo in kaasha yaa musuqay maasuqba labadaas oo kala baxa warba waa adigaan garanayne nabiyo iyo naxliba hadda waa jiraan ariyada wariya dhamaanta is eedeeyay lahay mar hanti dhowraha soo jeediya mar xeer ilaaliya akhrihaaya mar xisaabiyaha guuda sheegaya mar maxkamada daliilihiisa marna baarayaala soo bandhigaya dawladdu hadda ma afdaaboolan dahabay ku deysay doodi soo tixneed ma afdaaboolan dahabay ku deysay doodi soo tixneed war kala maane war ma isane qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed waxay hambalyo iyo bogaadin ugu tageen taliska booliska Soomaaliya waxay ina dhahayn dadkii baraha bulshada isku dirka ay anshaxumada ka waday sida aad wax uga qabateen waa idin ku bogaadinaynaa waana hawl fiican munkarka oo la suuliyeyna qayb ka tahay arbaa waxaan dhihi lahaa wagartii wareerkii baryaha way hirdamayaan wadadii xumaantay hayaan waa mid yaab badan ka waantoomayaan ila jeelka loo waday booliisku waxa ay qabteen waa ku dirsaday war waxaan kaloo abwaan guura yiri way subaahayeen booliskiyo bulshadu way subaahayeen way subaahayeen booliskiyo bulshadu way subaahayeen ariyadaha waxa kaloo adooga guuraha ka maqla dad ay taamaasi diiciyaal nabee codkoodu way laaceeb dad ay taamaasi diiciyaal nabee codkoodu way laaceeb abdullahi waxa la yaabay dadka ku doodaya maxaa loo abuuriyay warweli waxa dhiman wax xilal haya oo fidna abuurka qabyaalada ka qayb qaadanayay iyo kuwa dibadaha jira oo mar inay gacanta dawladdu gaartay ku fiicnaa lahayd ariyadaha warka wayga dhex gasheena samigay abdullahi waxa uu yiri qoftii waxaan jinkeed ahayn jarisa waa ku soo jeebe qoftii waxaan jinkeed ahayn jarisa waa ku soo jeebe now warku maxaa loo oran way lugta cheen idafta wichabtay moqtay war kala maanay war maaysiin ra'iisul wasaaraha yahuuda yahuud inta yahu wuxuu yiri wadamada yurub ee falastiin aqoonsaday talaabaan ka qaadayna ayee tilaba arintoora waafaqsana war abdullah warka ay dhaxgelinay saaxiibkayo yaabayna wuxuu yiri weerka ariga laaya marka uu wadkii galo libaaxu wan mooda arbo kala maanay war ma haysanina arday ka badan 22 kun dugsiyada dhaxay dugsiyada sare ah ayaa budlaal maanta imtixaan u faristay hada cilmiga iyo waxbarashada iyo horumarku waa socdaan niine cid lagala tashanayaana ma jidhe idinku sida isu dhaama oo bashiir oo shahaadada ayaa si doona la yiri arbo nifaashi taqriya ma waayaa lagu yiri wardama gool xabaraha wali jooga sidee ku waayeen oo faarax abdul qadir isoo imtixaan uu san warkay inuu shahaadadiisa dhiibaya oo baa wayaa ka doonanaya war galmudug hir shabeelle ardaydoodu imtixaan ma galan maya war ay arin kubada agta ee gobolada galmudug aan dhaadaas koobka ka gaadi ma wasiidiya war maday uu ciyaaray ka dhacay gobolada Soomaaliland ba burca feer iyo laad ku qaaday war imtixaankii dugsiyada Jubaland iyo Koonfur Galbeed iyo Muqdisho mar qurahay wada galeen oo baa wayaa maamul hayay xilliga go'da xabare Jubaland gaar ahaan gobolka Gedo kaalinta koobad kama dagan jirin war horta kala maani qofka hadduu kursigiisa ilaashado meedo ku leeyahay war taas roobli diidi arbaa wadanta gudba ilaala u baahan kursi ilaasho ka dhama jidho war bashiiro kursigaasi dahabka markii uu qof kale dagay ee duubka loo xiro Soomaaliya wixii u dana ayaa aniga ii daran arbaa wadani taamaran laakiin wuxuu yiri anagu hadda doorashada xilligeedi baan ku qabannay maamulada federaalka ahna waa inay xilligoodi ku qabtaanin war walow inay bilaash baa u wareereysaane ardayda Soomaaliland Ingiriiska wax ku soo bartaan arya waaqlow adna aadan waxay tiri 30 sano hadda ka kidiba hadaan cagaha dhulka ku hayno ictiraaf waa helayna war abdullah maanaga waa la misaacadan baa laga heesaya soo tee adna aadan ugu tiri 60 kii koor baan la ictiraafay war waaqlow wax fahan dadku waa kala maanay war kala maanay war ma haysiine dawladda Soomaaliya waxay macalla fowerkii ugu hanbaliyeysay 33 sano oo eritreya horta isaguna madax ka yahay marka waxaan soo xasuustay dawladda Saudiigu bisha October 22keeda markastay hanbaliyeyso dirtaa Soomaaliya waxayna wali u maleysa gacaankii maxamed siyaad inuu dalka ka taliyo arriyadaha anigu qeyladeena waa nacay minii tala layga yeelayo waxaan dhihi lahay geedkan macallin mahdi ha yimaado howlo u baahan yahay war anagu yaan dulmi ka galna markii macallin mahdi na xirxiraayo cid xidhi ka sharciiga waa qaanasi waxa uu leeyahay anaa taas ka tagen qoraal tahay
يقولوا لك ابو لا يلقط ابنك سلك في سر مره في سر مره في سر مره في سر مره انا اخوكم انا هيك Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameeyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega